maamulka wakaaladda biyaha berbera ayaa maanta munaasibad ballaadhan u qabtay shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha berbera oo qaar ka mid a labaalmarinayey. munaasibaddan oo ka qabsatay xarunta wakaaladda biyaha berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada berbera, maareeyaha amaa keydka shidaalka berbera. ugu horrinba waxaa munaasibaddaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulka shaqaalaha wakaaladda biyaha berbera. xafladdan waxay daaran tahay xafladda shaqaalaha wakaaladda biyaha berbera sannadka 2021 shaqaalihii ugu wanaagsanaa iyadoo lagu abaal marinayo shaqaalaha wakaaladdu dhammaantoodba waa heegan, dhammaantoodba shaqadu waa wanaagsan yihiin. Haddana waxaan soo xulay shaqaalihii waaxyaha ee ugu shaqada wanaagsanaa, kuwaasoo aan halkan ku abaal marinayno. Maasha allah, maasha allah, xaflad wanaagsan ayaa halkan laga soo qabanqaabiyey, taasoo lagu abaalmarinayo shaqaalihii sannadkiina dhaafay ugu shaqada wanaagsanaa. Shaqaalaha waxaa lagu soo xushay shaqadooda, dadaalkooda iyo daacadnimadooda. geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha berbera Salebaan Cabdiraxmaan Looliyo iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha berbera Abubakar Bilaa Isxaaq, iyagoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay wakaaladda biyaha berbera. shaqaalihii aan u soo xulay inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan sannadkii dhammaaday 2021-kii, waxaan ku qiimeynay wakaaladdu waxay ka kooban tahay, marka hore waa debed iyo gudo, waaxdii productionka iyo waaxdii xafiisyada. wakaaladdu waxay ka kooban tahay sideedaba waa 6 waaxood: waaxda qorsheynta, waaxda maaliyadda, waaxda farsamada, waaxda biyo soo saarka iyo waaxda shaqaalaha. dhammaan waxyaha aan soo tiriyey waxaan ka soo qaadanay waax walba shaqaalihii aanu isdahayn, xafiis walba qof iyo 2 iyo 3 waxay noqdaanba ugu fiicna. waxaa kaloo ku jira gaadiidka oo iyaguna runtii muujiyey dadaal iyo ammaano iyo ilaalin, oo iyadana aan uga soo qaadanay. runtii wax aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo quruxda iyo shaqada maanta wakaaladda leeyahay horumarka gaadhay, oo aanay la-aantood qabsoomeen, oo annagu waxaanu ka qabanaa ay yaryihiin marka loo eego shaqaalaha maanta hortayda fadhiya, inay qabteen waxaa lagu faanaya dhammaantood. waxaan markhaatikanay inay iyagu qabteen shaqaalahan iyo quruxdan iyo wanaagan iyo horumarkan ay wakaaladda biyaha berbera ay gaadhay. runtii waxaan halka ka qirayaa, aan uga markhaati kacayaa inaan waxaasoo quruxa aan la gaadhin haddii aanan shaqaalaha halkaa fadhiya aanan haysan xaqiiqdii. waxaasoo wanaaga la sheegay halkan laga wada markhaati kacay waxa weeye horseedkeeda leh iyagaa leh maanta. runtii annagu maamul un baan nahay oo waanu ku manage garaynaa, laakiin haddaanan iyaga haysan wax alla wax noo suurto gala may jirtin xaqiiqtii. marka in laydii mahadnaqo, in laydii dhiirigeliyo, in laydi abaal mariyo, in waxa weeye layskin barbar taagaba runtii waajib baa u leedihin, xaq baa u leedihiin. waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeyaha amaa kaydka shidaalka berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada berbera. ugumaasoo talagalay xafladdan, waayo xafladdan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsamahay. waxay noo noqotay muxuu ahaa tusaale Salebaan, waxa weeye berbera marka la eego maareeyaha qura ee shaqaalihiisa oo intaasoo dhana sanad kasta u sameeyaa xaflad qiimeyna abaal mariya shaqaalihiisa. Salebaan, aad baan kaga mahadnaqaynaa. runtii waxaa la yidhahda xaasidnimo maaha, laakiin waxaa loo jiray aniga dheerin bay noo tahay, waa ku faraxsanahay anaguna ilaahay idinkii waanu qaban doonaa. sheeganayo taa markaan ka imaado shaqaalaha wakaaladda biyaha oo uu maamulku ugu horeeyo, waxaa bixiseen adeeg baa bixiseen. adeeg la bixiyo, adeegigu qaalisanaa oo ah inaad ka shaqayseen ummaddana aad gaadhsiiseen dad iyo xoolo iyo dhirba aad gaadhsiiseen biyihii ay ku noolaan lahaayeen. waxaa samayseen dadaal iyo effort ayaa waxa weeye marka aad la timaadeen, waxaa taa dabadeeto aad ku gaadheen guulo wax ku ool ah oo maanta waxaan idiin qalmin oo aan la gaadhi karaynin
ayaan u jeedaa waxaan la gaari karay abaalmarintii aan la gaari karaynin laydu abaalmarinay gabagabadii halkaas waxa ka hadlay maareeyay ku xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xogayaal ayay naga furteen markasta waxaan arki jirnay mudaharaado iyo banaanbaxyo lagaga cabanayo biyalaan maalintii Ilaahay kharaas iyo barakeeye maareeyaha la soo magacaabay ayaa inoogu dambeysay xaaladahaas oo dhan waa marxalad aynu ka soo gudubnay imikana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu ta'ala in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala tacabka ay qabteen uu u xasiliyo runtii magaaladeena saad ogtihiin oo xogayuba tilmaamay dhirbeeris baanu ku wadnay dhirbeeristaas sharafta ugu badan haddii aanay wakaaladeenu dayactirnayn haddii aanay magaaladeenu biyo ku filan lahayn waxaasoo dhan inoomay suura galeen runtii qof kasta noloshiisa biyuhu way taabanayaan dhinac kasto ay nolosha tahay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu kordho aadam kuma dhaqaaqo waxa la yidhahdaa marka waa human drive riska motivate gareeya ee bini aadamka riixa waana qaacido loo baahanyahay cid kasta oo maamul haysa inay taa fahanto oo ku dhiirato maamulka wakaaladda biyaha waxaan maamulka biyaha waxaan aad ugu amaanayaa inay role model noo noqdeen oo madaxda gobolka iyo degmaduba ay ku daydaan waxa ay noo horseedeen sharafta waana leadership qualities fiican oo ah qiimo lagu dayan karo xamsa axmediid wararka telefishinka caalamiga codka bariga afrika magaalada xabeedka berbera